شركان والله جاهد لي يا رماها الصومالي يا كقاي بجلين وفتي وهو جامين يوم مدح وينها الدولة فدر على الصومالي يا أي وهلين يين مدح ذم مامل قبل ذي ذا الصومالي يا لغلا فجر الدنا رماها أمني كدور شوين كدقالها يوحي كقب الصومي قضب ذي كصوب حي شركي كان كوري يي اللغة وطي لدن يا مغدشو شركان يا وحا كقاي بجلين الدولة ذها يا ورد الدنا يا الصومالي يا رئيس الوزراء كحجين كصومالي يا كم ذا وفتي يا كور بعيي شركان يا مهمة أولي هاي وحساك كبل أدمي بروسلس حالنتا ميدوغو يوروب شروينها صوماليا لغاها اللايا رماها هرمونيس صوماليا دين عيادة أمنيغا دقالها سياسة اللوردين يحي إيو كسو كباشادة أبارها وحيابها اللامدكا أوكو حسن قرشاها قرنكا ومدحوين قرنكا iyo siyaasadihii madaxweyne farmaajo lagu doortay shirkaas oo ay wada marti galiyeen midowga Yurub magaalada Brussels ee dalka Belgium iyo Sweden waxa uu furmay saaka qaybtiisi hore waxaana ka soo qayb galay wadamo fara badan oo caalamka waxa ka soo qayb galay hay'adaha caalamiga ah ee nala shaqeeya bangiga adduunka IMF iyo hay'adaha lacagta adduunka dhamaantood waxa kale oo ka soo qayb galay wadamada jaarka aanu nahay ee wadamada ciidamada ka joogan Soomaaliya qaybti hore waxa laga hadlay siyaasada loo dhanyahay oo laga hadlay doorashooyinka 2020 dhameystirka dastuurka iyo dib habeyntiisa dhameystirka xeerarka doorashooyinka ee suurtagelin kara in doorasho xor ah oo hal qof iyo hal cod ay dalka ka qabsoonto iyo arrimaha amniga oo si weyn looga hadlay iyo sidii ciidamada Soomaalidu ay u awoodi lahaayeen in ay la wareegaan amniga qaranka oo iyagu ay hantaan in ay dalka mas'uul ka noqdaan shirkaas oo si weyn looga soo qayb galay saaxiibadeenna ka soo wada qayb galeen iyo wadamada aynu jaarka nahay saaxiibka nahay wadamada caalamka ee waaweyn waxa xoogga lagu saaray doorashooyinka 2020 iyo sidii ay u qabsoomi lahaayeen marnaba ma jirto ku talagal ah in muddo kordhinisinaba ay u timaado aragtida sidaas iyo fikirka noocaas ahna ma aha mid qorshaha qaranka iyo siyaasadda loo dhanyahay ee lagu socdo iyo qorshaha siyaasadeed waafaqsan waxaan fulinaynaa ku talagalkaas shirkaasi si fiican buu u dhacay qaybtiisi hore maanta ayay socotaa waxaan berita geli doonaa qaybta weyn ee shirka ee madaxda qaran caalamku isugu iman doonaan oo uu furi doono madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxa kaloo shirka ka dhacay oo barbar socda shir duceed looga hadlayo barakacayaasha qaxoontiga iyo wixii la halmaala iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo doorka private sector-ku uu ku leeyahay horumarka dhaqaalaha iyo sidoo kale haweenka amniga doorka ay ku leeyihiin iyo dhalinyaradu shirif si fiican buu u socdaa maanta ilaa berri buu socon doonaa guul baan ku dhammaanayaa insha allahu waa mahadsantihiin intaasaan kusoo koobi lahaa.